wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdi Xayir Maarey ayaa gudoominaya shirka wadatashiga dawladaha iyo waliba hay'adaha danaya warbaahinta iyo wacyigelinta dadweynaha kaasi oo saaka ka furmay Muqdisho inta shirku uu socday waxyaabaha diirada lagu saari doono waxaa ka mid ah sidii loogu heli lahaa wadiiqooyinka sahlaya wacyigelinta dadweynaha iyadoo loo marayo dhinaca warbaahinta iyo wacyigelinta taasi oo ahamiyad u leh in bulshada la fahansiyo hannaanka dawladnimo iyo doorka ku aadan dhinaca horumarka waxaa shirkaasi goobjoog ah wasiirada warfaafinta dawlad goboleedyada dalka kuwaasi oo Muqdisho uga qayb galay shir ku saabsan istaraatiijiyadda wacyigelinta qaranka Xamse Maxamed Muuse Cawke Aerial TV